waxaanu la joognaa qoyskii haystay caruurta afarta curyaaminta yaryar ee qaarkood ay aanay cadadka ahaayeen ee aanu baahinay laba cisho un ka hor nin muxsina iyadoo deeqo badan lasoo ururiyey hase yeeshee nin muxsina ayaa aniga si gaar ah iigu soo diray $500 oo igu yidhi gaarsii qoyska haysta afarta curyaaminta ah. Muxsinkaas wuxuu yidhi magacayga ha sheegayn, hase yeeshee wuxuu joogaa Norway. Waxaan ku wareejinayaa deeqdaasi Sheikh Xuseen Jablibaax oo inta badan u qaabilsan ah gudoomiyaha guddida tabarucaadka, iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo labaduba ka mid ah guddida tabarucaadka kana shaqeeya arrimaha samafalka, runtiina gacanta ku haya curyaamintan iyo kuwo kale oo badan. Isagaa ku sii wareejin doona hooyada dhashay caruurta. Sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ah wakiilka halka u jooga Star TV, oo aanu aad iyo aad iyo aad aan ugu ducaynayno Ilaahay ha barakeeyo, oo hawlahan si gaara noogala shaqeeya iyo si guudba, ayaa wuxuu haddan igu wareejiyey lacag dhan $500 sidaa arkayseen, oo ay leeyihiin curyaamintan yaryar ee afarta qof ah, hooyadoodna Casha Maxamed Cilmi hooyadan hadda doonay inaan ku wareejiyo. Deeqda $500 waan ka gudoomay, waxaana ku wareejinayaa insha allahu tacaala hooyada dhashay curyaamintaas. Waxaan kaloo hayaa gabadh muxsinada oo iyaduna diiday magaceeda in la sheego, oo iyaduna ka mid a gabdhaha wilasoona burco meelaha joogta insha allahu tacaala. Arrintan kuba xadgudbayo aanay oran hala sheego inantaasi waxaan uga jeedaa dhiirigelin. Khayrqabtadaas waxay sheegtay gabadhaasi inay siinayso bil kasta $300 ayay ugu ballan qaaday oo biil joogta ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaas gabadha iyo ninka $500 soo dhiibay, Ilaahay ha barakeeyo meeshay ka soo saareenna wax weyn Allah ugu bedelo. Waxaan leenahay Ilaahay aakhiriyadokaba haydin iftiimiyo, haydin nuuriyo. Waxaan leenahay jannada firdowsa Ilaahay gunta haydin dhigo. Waxaan leenahay dhibta adduunya dhibta aakhiraba Ilaahay haydin ka saaro. Waxaan leenahay maxaan ku dhadaayay Ilaahay, waxaan idin baryaynaa wax idinka farxiyo Ilaahay haydinka farxiyo. Allahu waaxidun axad, Allah idinka farxiyo. Inantu weli waxay sheegtay xanuun yari inuu jiro, waxaan leenahay Allah ku caafimaadiyo, Allah ku caafimaadiyo. Oo waxa weeyaan nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, tadaawo bisadaqa, war sadaqada isku daweeya ayaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Oo sadaqadu waxbay daweysaa. Maxaan ku dhadaayay marka waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo. Waxaan leenahay wax badan oo jooga ceergaaba oo curyaamiin ah oo badan oo aan yarayn, oo sanadka aanu xusno bisha Rabadaan dadkaasi waxay u wada baahan yihiin, haddii la helayo sidaasoo kale gabadhaas oo kaleeto, iyo kuwa kafaalo qaatay curyaamintii waaweyn lafdigada kafaalo qaatay, sidaasoo kale haddii la helayo jamac iyo wadarba. Waxaan leenahay baarakallah fiikum, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa, waayo dee qofka nooca kan ah oo curyaanka ah, qofka kafaalo qaatay, Ilaahay weel yar wax ugu shubi maayo. Waa xaqiiqa, weel yar Ilaahay waxba ugu shubi maayo. Waxaan leenahay Ilaahay weel yar wax idinkuma shubo, weelkiina Allah waasiciyo. Haa, kan jannada iyo kan adduunkaba Allah idin waasiciyo. Haddana insha allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa Caasha Maxamed Cilmi $800 oo shanna ninka muxsinka uu soo diray, saddexna gabadha muxsinada ay tiri iyada waxa weye waa joogta, waa biil ayadu tiri, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadkaas samafalayaasha ee lacagtaas soo bixiyey. Ilaahay khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada Ilaahay gacantaa ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadooda ha waasiciyo. Ilaahay cidhib barakale ha siiyo dad iyo diyaba, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad moodaa iminka inaan muddo badan ayaan dadkaas had iyo jeer la boorinayo, dadkaa dadkii qaabili lahaa ee biil joogta aba siin lahaa. Waxaad moodaa maanta inay ijaabadii timi curyaamintii waaweyneyd dadkaa qaabilay. Ilaahay subxaana wa tacaala gidigood firdi firdi iyo halhal, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Ilaahay dembiyadooda ha ku dhaafo. Ilaahay irsaaqadooda waasac ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta sare ha siiyo gruubka dhan ee curyaaminta xaggaas qaabilay, gabadha biilka kan u qartay, gabadha caruurta tanna. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo diyaba, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa aan iskaba hubaa ilaa weliga warka waxaa noo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in iminka Ilaahay xanuunka ay sheeganaysa ka dulqaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala si degdeg ah
iyo lahadad xanuunka ay sheegayaan ka dulqaado hadana ilaahay subxaanahu wa ta'ala irsaaqdeeda dab dhagax dhuguftay ilaahay ka dheero cilibteeda ilaahay barakeeyo dad iyo duuyaba ilaahay ha badiyo gabadhaas ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa gabadhaas aan sida ay magaraysaa u soo sadaqaysatay lacagtaas in ilaahay subxaanahu wa ta'ala hubkeeda bixiyo oo halkay ka soo saartay mid ka sii badan oo ku laaban oo toban laaban ilaahay ku siiyaa nooga baryaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa sii gabadhaa yeenan kaba halkay ka soo saaray waxa ay ilaahay u bedelay jannada ilaahay geeyay dambigooda allah dhaafay dambiga waalidkooda allah